kulanti waa wanaagsan daawada yaal meel kasto joogtaan soo dhawaada waxaan rabaa insha Allah inaan ka dabageeyo oo ka hadlo gabadheed Safiya Tusmo maalmahan waxa socday dagaal u dhaxeeyay iyo abwaan liiraado Saciid Maxamuud Gahir yaa ma taqaanay socotay marka maansaal isku jawaabay marka Safiya waa soo jeebtay seeno u jawaabay inkasta oo nin kaasi abwaanka ah laga fiicnaa ma farfiiqa gabadha ma taqaanay uu ku sameeyay taasi oo maanta lafteeda arkeenay iyadoo gurigeedii la dumiyay la burburiyay aan arkeenay marka laakiin de arintaasi uu sameeyay muxuu ahaa ninka la yiraahdo Gahir iyo dumintii gurigeedii shaqaba isku leeyihiin horta wax yar waxaan ma taqaanay dul mareynaa maansadii ay soo tirisay Safiya Tusmo oo ay arrintan kaga hadlaysay waxay tiri dad baa xirfad iyo tab mooda xasarad iyo buuq abuurka xarfaan baa jira u heelan haldoorka iyo wax haldoorka iyo xagashadiisa xuraankiyo bala afuufka rag bay tahay xeeladooda markaasa waxay tiri Saciidow rais Seyla looma sabeebe way soo jeedaan arkaysana waan joognaa waana wada joognaa xaalku waxay tiri waa hadda ama never taasi marka waxay ula jeeday hadal ka horreeyey oo mataqaanay Saciid uu soo dhigay kaasi oo ahaa intuu soo qaatay muuqaal Safiya oo calanka Soomaaliya mataqaanay hubad marka ayada mataqaanay maansa u qaadayso yuu soo qaaday oo uu yiri Safiyo calankaas bay u gabyaysaa oo ay ka hadlaysaa iyadoo taasi jirto haddana maantana waxay ku sugan tahay Hargeysa oo ka dhigan warwataasi nanti soo qabta ka dhigan marka dadka dhiibtay fikirka commentiga qaybta hoose markii ay soo tirisay muxuu ahaa gabadha eryadaasi yaa wax ka mid ahaa nin wuxuu yiri jaajuusnimadaada xabsi ku geen mayso fanaanada adiga jaajuusnimada aad ku jaajuusaysay gabadha marna xabsi ku geen mayso warkaadana lama dhagaysanayo heesaha gabadhana gilgilay aduunka adduunka iyo meel kasta waa heesta u dambeysay maan la weydiin ka hadlaynay dhahaysay garac iyo qiiq iyo balaaya tirinaysay yaa wuxuu dhahay waxaasoo dhan waxaad la gubanaysaa wixii uu ku sameeyey in adeerka cajuun marka geli meenno wixii u dhexeeyay iyadii cajuun iyada lafteeda ka hadasha waxay tiri ani iyo ninkaasi cajuun waxa iyaga waa horreeyay waa tiri laakiin hayseheega inta badan marka aan soo qaado maxay u yeeshaan saameyn togan oo ah in la yiraahdo mar walba waxay la hadlaysaa Cabdi Ciise la hadlaysaa maxaa la yiraahdaa iyo wax lamida haddaba ninka la yiraahdo Saciid Maxamuud Gahir waxaan ogeyn isagoo muuqaal soo duubay oo uu mataqaana ka cabanayo booliska Somaliland uu leeyahay waa la xiray waa la dibateeyey iyo wax lamida marka maantana in gabar walaashiiye in mataqaana uu ku farfiiqo yiraahdo dee calan bay haysataa annagoo ognay Somaliland waxa ka jiro iyo qaabka mataqaana fanaaniinta wariyaasha iyo dadka mataqaana in hal abuurka ama taga Muqdisho ama meel kale ha tagaan ama calanka buluug ha qaataan ama siyaasi ha noqdaan dhibaatooyinka ay la kulmaan iyadoo la wada ogyahay in haddana uu farfiiqo wax mataqaana aad looga fiicnaa waa abwaankana in arrimahaasi uu sameeyo ma ahayn aad buu mataqaana uu fududaaday marka kolley weliba ilaa hadda mataqaana waxaa socdo in ay weli maansooyinka iskugu jaabayaan oo isaga xataa uu leeyahay markay tahay xaalad loolan rag baa la xifaaltamaaye xaqiijin dumar xaq muxuu dhahay xajiin dumar waa mid reeban taasi uu ula jeedo in iyadu ay arrintan iyada ah bari ka tahay aysan isu wax ka xagelin iyo mataqaana ula jeeda marka dad badan ba sayla mataqaana uu la hadlayay maansooyin fara badan mataqaana uu soo qoro uu ugu jawaabayay waxay noqotaba kolley Safiyo waa abwaanad loomana sarbeebi karo wax kasta mataqaana way ogtahay haddaba maanta maxaa dhacay marka ereyahaasi xal ilaa shalayba baraha bulshada mataqaana ayaa la waday inaan idiin soo gudbin rabi laakiin waan ka yaraa mashquulay waayo maalmahan tacsiba noo taallay waad ogeydeen sheekh maxamed xasan
ku geeriyooday Mareykanka lagu dilay kuma geeriyoodna yaa ma taqaan oo taa tahsiisan ka hadlaynay marka arinta maanta cusboonaatayna waxa ayadana ay noqotay in gurigiisa fiyo in cagta la mariyay oo la baabi'iyey iyadoo lagu maraanbarsiinay wadaa marta iyo wax la mid ah kulley waa la burburiyey safiyana muuqaal bay ka soo duubtay oo arinta iyada ahe ma taqaan ay kaga hadlaysay ay leedahay xadgudub iyo dhibaato iyo aniga lagula kacay oo la igu sameeyey iyo waxyaabo kale oo fara badan marka arintaasi waxay ku tusinaysaa iyadana in safiyo iyadoo ma taqaan ay ogeyn dhibaatooyinka farada badnaa ee hargeysa iyo weliba Soomaaliland lagala kacay in haddana ma taqaan ay gurigeedii la dumiyo kulley waxay tahay waa arin dulmi ah wey xataa haddii guriga wada ay marto waxaa fiican qofka bedelkiisii in la siiyo ama ba qayb ka mid ah dhulka haddii xataa laga qaado wada ay marto in gurigan wada la maro cagaaf la geliyo ma ahan waayo waxaa ognahay Soomaaliland siyaasiyiin badan baa joogo oo ma taqaan ay koonfur xilal ka soo qabtay oo hadda maanta iska naaloonayo marka qofkii isagoon qabaanin bo isheeg xil qabaanin muwaadinku ah haddana ku adeecsan cashuurtani bixinayo in dhibaato loo geystana wax aad u xun weeye kolley Soomaaliland way arrinta ayada kolley iyo rafsaday ka jawaabi doonaan ka hadli doonaan waan ka warsugaynaa laakiin arrinta hadda annaga aan xoog aan saarinayba waxay ahayd dagaalka kale ee ma taqaan ay ka dhex qarxay safiyo iyo ninkan gahayr baa ma taqaan xoog aan saarinay marka maansada ninka hadda uu tirinayay iyo hadalkii uu dhahayay iyo waa xariga maxaa ka wadaa duminta hadda gurigeeda gabadha la dumiyey in aysan wax calaaqo ah inay isku lahayn baa ma taqaan u badan tahay waayo dowladda ida kaayinta dheer wax kastana kaa og wax adiga afar u fiiqaysay kaliya maahan marka wax kastana way la socotaa dowladda wayna ogtahay laakiin qofka markii uu abwaan uu yahay hal abuur uu yahay bulshada indhaheedana uu yahay waxaa fiican waxyaabaha qaar inuu kasoo gaabsado oo uusan ku xeel dheeraanin aadna uusan dadka muxuu ahaa wax badan oo dadka ay og yihiin aysan ogeyn inta badan og yihiin muxuu ahaa dadka hal abuurka in uusan bidaaminin waxyaabaha qaar baa mataqaana fiicnaan lahaa calaa kulli xaal kolley waxaan sugaynaa safiyo iyo sida ay eedeemahan iskaga difaacdo hadda isaga wuxuu hadda ku dacwoonayaa in loolan uu ka dhexeeya rag dumar mataqaana aysan ahayn usan la loolameynin laakiin ereyahan waxa ay ku socoto kulli safiyo weeye waayo waxaan arkaynay waxa uu soo qaatay muuqaalka safiyo weeye uu ka hadlayay marka haddii muuqaalka meesha uu yimid marka toos waxa qiimaka ayada ah ugu dhaceyso arrintan iyadana kulli waa iyada weeye calaa kulli xaal waxay noqotaba in arki doonaa insha allah meesha ku dhamaato intaasaan ku soo afmeeraya barnaamijkan kooban aan ku dulmaraynay amaba aan ku dul istaagayay dagaalka xooggan ee ka dhex qarxay hal abuurada Soomaaliya.